go'aanka ku saabsan howlgalada iyo amniga guud ee dalka ayaa laga soo saaray shirkan oo ahaa shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shirgadoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo todobaadkan looga hadlay ayaa inta uu socday waxaa laga soo saaray war saxaafadeedka koobnaa dhowr qodob, waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda. Golaha waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka, in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isu dubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargooynayo oo ka koobnaanaya ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra'iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo beddelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, isla markaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabateynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si degdeg ah u gutaan waajibaadkaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhallinyarada iyo sportiga, iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdiraxmaan Cali Siisi, warbaahinta City.